وين بنو سامي عيد نوغا غرغارتي عيد انا فعبنا ميدنا ما هينا يا ترى سيسوا سحبوا نو سامي وسقف ليس بقى نقول عي كل حي نغا ودن كان وحا كود جيران سعر برر يو سعر هور عرر لبدا بي ود جيران الظروف هادنا دقالي سومالي لان كيرا يا سعر برر باسن وسامين كو يشي nolosha bulshada taas oo kor u kac ku imiday qiimaha maciishada qotol daruuriga ta isla markaasina si toos ah iyo si dadbanba u taabatay nolosha bulshada aafada sixir bararka ee sanadahan dambe dadka reer Soomaaliland sida weyn waayay arag ugu yihiin ayaa xaqiiqdu waxay tahay in culaysku ugu ballaaran ay si weyn u dareemaan dadka ay hayntoodu ay yartahay ama xadiga lacagta soo galaya maalum walba ay tahay mid aad u yar telefishinka CBA ayaa u qorgalay saameynta uu sixir bararku ku yeeshay hooyada waratada ah ee bacadka fadhida iyo aabaha muruqmaalka ah hooyo Faadumo waa hooyo danyar ah oo ka shaqeysa tumista cunta Soomaaliga ah waxayna si dareen looga hadashay saameynta uu sixir bararku ku yeeshay hooyo ku hadlaya waxaan ahay mooyeleyda mooyaan tuma galanka waxba layga ma sii galanka kumshin baan ku tuma xaruurtayda waxaan ku koriyaa inta kun ka shirin sixir baradku aad buu loo sameeyay sixir baradku aad buu diginta nooga dhigay ubadkii waxaan ku korino kun ka shirin baan u gamba gambayna hooyoy waxaan haysanaana waa agoon een maxay xiree waxa la waxay noo qabanaysaan ma jirto siyaad oo ah aabo waayeel ah oo isna ku shaqeysta gaariyoolaha ayaa waxa uu iga waramay saameynta uu sixir bararku ku yeeshay aniga oo siyaad aan musa ka ahay magacaygu yahay oo aan kaayoona ku shaqeeyo oo carruur yar ugu shaqeeyo oo ka sixir bararkii na fariisiyay oo waxba waxaan ka helaa waxba nooma gaarayaan marka dhibaato aan laga haysata si weyn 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 buu noo sameeyay waxba ma goynaysaan waxba ma goyn karayn wax adeego dhaqdhaqaaqii ma jirto xisaabtiina wada la nagu geeyay waxaan ka dhadhnaa dhaqdhaqaaqii ma jirto waan xiraynay waan xiraynay suuq ma jiro waa la isla jabay waa la isla kadeedmay madaxa naqiiqaya saameysay nuskiiloogii sokortii waa shan kun kii bariiskii uu ka daran yahay markaa dhibaatada weyn baanu qabnaa hooyooyinkaas ka dhibaataysana suuqa soo baxaan si weyn buu noo saameeyey cid nooga gargaartay cid aan ku cabanna midna ma hayno saaka wallaahi wax hagaagsan maan iibin hooyo 20 kun ma gaadhaya waxaan iibin dhinaca kalena maxaa keenay sixir bararka waxaan su'aashaasi hor dhigay qoyaan cabdirsaaq oo ah hormuudka kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda cammuud aad baad u mahadsan tahay wariye awliyo aan aad baan kugu mahadinayaa adiga iyo tv-giina cba in aad i weydiisaan su'aalahan kolley su'aasha aad i weydiisay ee ah maxaa keenay sixir bararka baahsan ee ka jira waddankeena sidaan u fahmi soo ma aan kulli aan dhaqaalaha dunida sidiida sabab waa mid isa saameeyay weeyaan oo hadii uu meel uu ka dhaqaaqo ama uu ka dheeriyo dhaqaalaha dunidu dhinaca kale uu ka u taabanayaa dalkeena markaynu nimaadno sixir barkin inaga waddankeena waxaa jira sababo kale oo keeni kara sixir bararka jira waxaa kamid ah ganacsatada laftigooda qayb ka inaga maxaa yeelay ganacsatadu waxay ka faa'iidaa baahida bulshada ay ka faa'iideen iyada oonan sixir bararba una jirin ayaa waxay sameeyaan ganacsatadeenu sixir hor carar sixirkiiba si hor cararayaan iyaga si hor cararay moogta taa macnaheedu waxaan la jeedaa badeecadii waxaa la oranayaa halkaasay ka qaaliyooday badeecada qaaliyooday weli waddankeena ma soo gaadhin ee laakiin waddanka waxaa taala weli tii kolka hore jabneyd baa taala waxa ay kolka inuu dadkana u naxariisto ku iibiyo qiimihii makhaarashka ku ahaa ee kolka hore ku iibinay inay ku iibiyaa baa hayday laakiin imi wuxuu ku iibinay wuxuu leeyahay iima gaadhayso alaabta aan soo iibsan doono iima gaadhayso ku leeyahay mar kale aqoonyahanka waxaan su'aalay sidee loo xakameyn karaa sixir bararka aad baad u mahadsantahay wariye awliyo sidee baa loo xakameyn karaa ama sidee baa wax looga qaban karaa sixir bararka jira bulshadeena dhexdeeda aragti ahaan anigu waxaan qabaa hadda xilligan dhow in waddankeena aanan sixir bararka wax muuqda laga qaban karin waxba lagama qaban karo taasi macnihii niyojab aan igu jirta maahine laakiin maadaama oo aynan jirin kaalin muuqata
oo hay'adihii lacagaha ee wadanka ay ku leeyihiin suuqyadii aanay jirin laakiin tabarteeda waxa la sameyn karaa in ma taqaana dawladdu dadka u shaqeeya gaar ahaan ciidamada iyo macallimiinta ay noloshooda wax ka bedesho oo ay tayeyso mishaaradkooda wax ka bedesho taasi waxay keen kartaa awood inay u yeeshaan inay wax iibsan karaan kulka hadii qofka dakhliga soo galaya kor loo qaado way keen kartaa sidoo kale in barnaamijyo gaar ah oo loogu danaynayo danyarta in la sameeyana waa waxba laga qaban karaa Cabdirasaaw Cumar Miicada Wuliyo telefishinka CBA Bora واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عاد كوش بطل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها